daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furudda wararkii ugu dambeeyey mooshin xooggan isla markaasna laga gudbiyey madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa iminka waxaa la leeyahay waxaa la geyn doonaa baarlamaanka hirshabeelle isla markaasina dhowr mudane ee halkaas gudbisay mooshin kalena ah madaxweynaha hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa la filayaa in xildhibaanada baarlamaanka ay gudbiyaan waxaana la filayaa inay tahay in ka badan 40 mudane oo ka tirsan baarlamaanka ay isku raaceen inay guddoomka wakiilada ay u gudbiyaan go'aankaasi madaxweyne waara ayay ku eedeeyeen wax shaqo la'aan ah inuusan ka geysan amnigiin oo ku fashilma hase ahaatee la doonayo guddiga wakiilada in halkaasi xilka laga xayuubiyo waxaa la fahamsan yahay in maamulka hirshabeelle uu yahay mid gudan waayey waajibkii saarnaa sida kalena gebi ahaanba waxaa ka qaban waayey ammaanka horumarka iyo dagaalka loogu jiro ururka al-shabaab sida ay ku doodayaan sharci dejiyaasha islamarkaasina mooshinka wada lama oga tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan xubnaha wada mooshin ka dhanga madaxweyne waare balse waxaa la og yahay inuu socdo abaabulka sida kulanno iska soo horjeeda xubno ka tirsan baarlamaanka oo taageero weyn u ah xukuumadda hadda la haysto islamarkaasina madaxweyne waare oo saaxiibo gooni la ah si kastaba xildhibaanada kasoo horjeeda madaxweynaha raba inay xilka ka xayuubiyaan ayaa aada u shiraya islamarkaasina wadatashi wada sidii qaabkii ay u tuuri lahaayeen xilkaasi iyo sidii ku hana lahaayeen xildhibaan aada u fara badan waxaa la yidhi aadan kala dire wuxuu aaminsan yahay ninka lagu magacaabo mase yahay in qaar ka mid ah xildhibaanada ay wadaan mooshin aan waqtigan loo baahnayn kaas oo keeni kara buuq siyaasadeed islamarkaasina burburka hirshabeelle sida la og yahay dhammaadkii 2017 ayay ahayd markii madaxweyne waare loo dhiibay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka hirshabeelle waxaana jirta in lagu guul daraystay dhowr mooshin oo laga gudbiyey maadaama halkaasi oo u dhigay isbaaro aada u weyn si kastaba ha ahaatee madaxweyne waare ayaa ah inta badan xildhibaanada saaxiib la ah hase ahaatee mooshino kasta oo la keenana halkaasi dhexda u kala jibi jiray si kastaba haddii ay halkaasi keenaan mooshinka waxaa la rumaysan yahay ama dadka inta badan ay rumaysan yihiin in waare aysan ka guulaysan doonin dhinaca kale guuleed oo soo bandhigay 3 qodob oo ku gagdaaman 11-aad ee sharciga doorashooyinka burunka badan dhaliya islamarkaasina ay ku kala qaybsan yihiin madaxda ugu sarreeya dalka iyo baarlamaanka madaxweynihii hore ee galmudugga cabdikariin xuseen guuleed ayaa si walwal ugu muujiyey qodob cusub oo lagu soo daray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal kaasoo shalay loo qaybiyey xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina walaac uu ka muujiyey qodobkan ayaa ahaa mid madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kasoo magacaabayo xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka waxaana qodobkaas uu ku tilmaamay inuu gacmaha ka xiray madaxweynaha kana hor imaanaya qodobka 9-aad ee dastuurka oo qeexaya awoodda madaxweynaha haddaba qoraal uu bartiisa facebooka ku soo qoray ayuu kaga hadlay qodobkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dadka si weyn ugu hadalhayeen islamarkaasina siyaasiyiinta mucaaradka xildhibaanada dhammaan ay falcelin ka bixiyeen haddaba haddii aan qodobadaasi ama qoraalkii uu qoray aan soo qaadanno ayaa waxaa ka mid ahaa waxa uu yidhi arrima ku gadaaman kow iyo qodobka 11-aad ee sharciga doorashooyinka cusub waxa uu yidhi anigoo u mahad celinaya guddiga sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka haddana waxaa lama maarmaan ah uu yidhi in la ifiyo arrima ku gadaaman qodob cusub oo ay guddiga ku soo dareen sharciga oo ah qodobka 11-aad gaar ahaan farqadiisa 6-aad ee sharciga doorashooyinka ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu ku soo dhex qabanayo wasiirka 1-aad ee xisbiga ku guuleysta aqlabadii baarlamaanka taas oo ka dhigan macnaheeda madaxweynaha ra-iisul wasaare markuu magacaabayo halkii uu adduunka ka doono jiray ama dadka ama qofka asiga la shaqayn jiray oo u raadin jiray iminka waxa uu raadinayaa xisbiga ku guuleystay kuraasta ugu badan baarlamaanka taasi tusaale ahaan xisbiga wadajir ayaa ku guuleystay kuraas aada u fara badan halkaasi ayuu kasoo xulayaa ra-iisul wasaaraha ayuu tibaaxayaa haddaba waxuu yidhi haddaba waxaa isleeyahay qodobkaasi cusub ee aan horay baarlamaanka uga doodin ougana bannaan uu yidhi ugana baaraan degin wuxuu u baahan yahay si dul istaag ah oo ka doodis badan marka laga eego arrimo soo socda ayuu yidhi qodobka 1-aad lambarka uu yidhi qodobka oo aada moodo inuu ka hor imaanayo qodobka 9-aad ee dastuurka qeexaya awoodda madaxweynaha isagoo gacmaha ka xiraya madaxweynaha taasi ayuu ku qeexay 2 qodobka oo wax ka bedel weyn ku sameeyey nidaamkii xukun ee dalka ee ku dhisnaa kuna salaysnaa awoodda dheelitiran oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirka 1-aad
لكن سهدي قضب كان سدح التوانات لقاته وحاد عدون تأويري إن أود وزير ككوبات أي آد أي آد وحوق يستو أن النقطة يسوري إسقو ماذا حد ولد إن هيرت وحوري هيرت أوف ستيت سدا عرفي أهان لو يخان وزير الكوبات أي كي ما ذو حب كأغلبية البرلمان ك وحوري هدي أي سدا بعيد سنة أو نظام كاس حكم أي عصب أن أقول أو حوري أو كجوري نوري وحاء وباهي هاي إن سوين لغة هاد لغنا بأن بارندقو أيو يري أو سنسي سيبق أه نوغو قلين أيو يري لغنا قادن أيو يري قضب سدحاد قضب كا أولاقا يابا إنو قلقل إيو قلوب كوكينا أو يري نظام كا أود خيبسيقا إيه دالكا كجرا وايو هدي مدحوينه وزير كا كوبات كسو مغا عابا حسبيقا هلا أخلابي دبارلمان كا وحا إيمان كرتو أو يري هدي مدحوينها هدي مدحوينها لدورتي هو نغضو بيل إكس قفك هجامية حسبيغا هلا أغلبية البرلمان كنا نقضو إسلا بيل إكس ومدحوينها كوكس بنانو يري إنو قفكا سيماغا عابو ما دام أو إساقا يهي هجامية حسبيغا حقا أولي حبين تاسي أما حلقا سي تاس أو ناوع كو أه دوريستا النظام كأود قيبسيغا كجرت دلكا دانكا كالي هادو مدحوينه إساقا دوريا أود قيبسيغا قفكاس قف آن إهين أو بيل يأه أو كي مادو يا دح وحوري كدح يا وحوري كدح قبصان وحا إيمان كرتوري إنه سنقفكي هجامية حسب جاءها أو كقن عن وايو وهذا الكاس الخلاف يو بربر حسب جونا كوي ما ذو أي دعو أيوري هذا وحا حلبا نذا الشرف تله أسو جيد لها إن خضب كاسي أي سجار أهديرة أسارة إسلام كاسين اللوجو دوضو تاسي أو شيء قد مد أو لقياب إن مصيبة كنا قطو برتيس فيسبوك أيان قرار كاسك آخر نيجي داود يا القدر كحجة هذه أن أجد دولة كينيا أصاب نكتة حالة عصبة وجهرت جيس ويرد على الشباب أجد هذا الكاسك جيسته إذا مركزنا سراكيل بدن يدد بدن يحسوه ذو ما ملك مجال ذا وجه ريا شاعك خادي إندي ياردين وحالي ما ملكاسي أو شاعك خادي إندي ياريين استراتيجية عصب أو لغو حسيلوني نيو أما لغو حالي نيو أمنيغا مغالا دا وجير كدي مركي آي كوردين ويرر دا الشباب كجيستان مغالا دا سي جوكوب نان جوكوب نيك لغو مغا عابو قدوميا ها وجير أيا ورباهين تاو شيغي إن آي قو آنسيدين إن آي كولان لقاتان او دياشا قبل كجدو إيه دينا عصوما عليا إيا او دياشا وجير كدي منا آي سميان قدي اسكو نفقه أو كوضا شقيا أمانكا أمانك سودين تلا وضا الدل قدوميها أيا أضياشا لبضا لنعكا الدل بضي إناي سيودة جرأة أغو وضا الشقيان أمنيغا إسلامار كان حوغ ساران سيدي أي هاي أداها أمنيغا أي كينيا أي أهل اللحايين حوغها ويرردا على الشباب أي كور إستاق أي كجيستان مغالوين كاسي إسلامار كاسين قسارها بضا دليجي إسنين تلا صور دافي سراكيل كاترسان هاي أداها أمنيغا كينيا أيا كبت بادي ويرغمينا أها كدب مركي غاري أي لسعودين أو دول مري مركي أو دافينا أي خرحرمينا داسي xeeradan cusub ee lagu hortagayo weerarada al-shabaab ayaa imaanaya kadib markii ay cirka isku shareertay weerarada al-shabaab ka fuliyaan gudaha dalka Kenya isla markaasina ay u beegsadeen dadka gaalada ama dadka saraakiisha ama shaqaalaha Kenyaantiga ee mid mid u toqteen kooxda al-shabaab ayaa horay u sheegtay in aysan joojin doonin weerarada ay ka fuliiso gudaha Kenya inta ciidamada Kenya isaga bixayso Soomaaliya dawladda Kenya ayaa waxa ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ee kasoo kaaso muddo ka badan 10 sano ka socda dalka Soomaaliya isla markaasina ayaga naftigooda dawladda Kenya xasuuq baan geysatay si kastaba ha ahaatee ciidamada shabaabka ayaa ayagana xasuuq baan u geystay ciidamada Kenya ama halkaas ay ku sameeyaan dabagal isla markaasina meenooyin ay ku qarxiyaan iyo weeraro toos ah sidoo kale basaska shacabka ay saaran yihiin ay wajar ilaa meel kas u socda ayay dhabaha u galaan isla markaasina dadka ay ka soo dajiyaan taasi ay ku kala soocaan dadka diin isla markaasina ay xasuuqaan si kastaba ha ahaatee Kenya ayaa iminka xal u raadinaysa sidii ay uga hortagi lahayd weerarada dabagalka ah ee al-shabaab ku hayso ee deegaanadeeda iyo xadka Soomaaliya ee Kenya si kastaba ha ahaatee shabaab ayaa tiri hadii aad ciidamadiina kala baxdaan dalkeena waa idi amaan gelinayna taasi oo aan la hubin hadii Kenya ay ka baxaan inay shabaab amaan gelin doonaan halkan naga daawanaysa waa calan sida media fadlan nala joog